modelka marka waxaa ku jiro waa inputkan 3 input ku jiro iyo selectgan afartaas ku jirto iyo buttonkan ayaa ku jirto intaan kale iyo nashqadana waxaa noo sameynaya bootstrapka noo sameynaya kaliya aniga xogtaas dhexa bedelayna bis marka waxaan tegaynaa waxaan ku laabanaa bootstrap websitekeena ku laabanayna waxaan tegaynaa waa search gareynaa inta ku qorayna marka qaar waxaan ahay model alana okay waa kana marka modelka marka soo u shaqeeyo dhan inta lagu sharaxaya waxa ku shaqeeyo waa akhrisan kartaa anay kaliya practice ka rabnaa hadda waa kana marka modelka rabnay hadhow halka meesha waxaa bedelaysaa model title-kaagi buttonadan ku harta si kala saaraysaa halkan xogta modelki body form waxaa rabtaa gashan kartaa form xog la soo bandhigayo waxyaabahaas dhan gashan kartaa marka waa kana marka modelkeeni waa kana intaana soo koobiyeysanayna marka soo koobiyeysanno waxaa imaanaynaa containerkeeni meesha ku yaala korkiis containerkeeni waa kana waa soo yareynaa containerka hadda aan ku shaqeynay waa kana korkiisaan ayaa dhigaynaa marka oo baadigana hoostiisa halkaas ayaa waxaa ku leenahay bast inta bastina daarna waxaa leenahay comment yar iska qoran saa u kala garno add waxaa leenahay new user model waxaa leenahay saa u kala aqoonsano kadibna waa bast waa koobiyeyna meeshan oo ka xirmaa leenahay end aa leenahay marka halkaas oo ka xirmaa kasi hadhow kala garno meesha ka xirmaayo meesha kale halkaas marka dhex dhiganayna marka xogta halkana bast aa leenahay control v ayaa ku leenahay marka xogtii dhan waa soo dhiganay modelka xogtii waa soo dhiganay marka modelka waa kuwaana marka modelka waa soo dhiganay xogtiisa wuxuu watay marka waxaa rabnaa buttonkan keliga markaas siino inuu noo soo muuqdo hadda nooma soo muuqanayo saa ugu xiraynaa marka buttonkan iyo modelkaas iskugu xiraynaa ayaan baraynaa waxaa u laabanaa horta keeni meeshana u laabanaynaa meesha markaa u laabano qaybtan hoose u soconaynaa buttonkan soo koobiyeysanayna buttonkan ayaa soo koobiyeysanayna sidiisa suu dhan yahay soo koobiyeysanayna waxaa ku bedelaynaa meesha dati aan ku diyaarinay containerka buttonkeeda data ku diyaarinay oo ahaa add new user meeshaas bedelaynaa buttonkan kale oo model kala shaqeeyo aan dhiganaynaa marka control v ayaa leenahay kadib marka waxyaabaha qoraalkana ka bedelayna marka waxaa meeshaas waxaa leenahay add new user aa leenahay okay inta kale iska mid yahay add new user maxaa la rabaa marka meeshaan buttonka aan fiirayna horta inuu soo galay buttonka hadda soo gelinay okay waxa ma iska bedelan buttonkii waa kana marka laakiin button marka waxaa ad uu leeyahay adgaas ayaa siinaynaa oo modelkaas soo kicinaya marka okay adga marka intaa ku qorayna inta naga rabaa meeshaas waxaa leenahay add ad cusub aa leenahay new user aa leenahay adgaas aa koobiyeyna waxaa ku darayna marka modelkeeni waa kana modelka marka wuxuu leeyahay qayb ayuu leeyahay meeshaan ad loogu darsado halkaas waxaa nahay id aa leenahay marka idgana siinayna marka hadata aa qoran add new user intaas ayaa ah marka waa tegayna marka modelka hadda hadaa refresh dhahno buttonka adgas iyo modelka adgas isku xiran yihiin haddii kaliya la siiyo waa kana uu soo baxaya waa intaas hadda waa isla shaqeynaya modelka buttonka hadaa taabto wuu soo baxaya wuu soo boodaya isku xiran yihiin macnaha okay hadda wax shaqaa ma qaban buttonkii aa soo koobiyeyne iyo modelka aa soo koobiyeyne adgas ka dhexeeya marka adgas ayaa modelka u sameynay buttonkane isla meeshaas ay ku qoran tahay database target ayaa waxaa siinay adga magaciisa saas iskugu xiraya marka buttonkan iyo modelka isku xiraya marka waa hagaag marka halkaas markay marayso
haddaa fiirno marka qaybtan waxaa u gudbaynaa xogta inaa xogtan aan ka saarno xoga badan aan rabin aa jirto waxaa kamid a meeshaan haddaa fiirno baadiga ayaan soo dhex gelaynaa xogtas oo hadda kumeel gaarka ay ka saaraynaa maxaa naga rabaa inaan ku qorno markaas meeshaas marka waxaa ku qoraynaa model bodiga waxaa ku qoraynaa waa form ayaa samaysanaynaa form meesha xogta laga soo bixinayo hadhow databaseka la xiraayo form ayaa loo yaqaanaa okay actionkaas ka saaranaa form bisaa leenahay formkaas interaa leenahay formka markaas aa galno dhexdiisa marka waxaa samaysanaynaa waxa loo yaqaano form float waxa loo yaqaano hadda formka xukuma qorno laakiin keena kalaa fiireynaa keena markaa tagno formiskan hadda refresha leenahay formka marka haddaa fiirno waxaa ku jira name haddaa nameka kalik siino kor u aadaya magaci hoos wuxuu nagu sugaa magac inaan gelin mujida haddaa tirtirno asaga marka place holder no ah maarata mid kaste magaca kor u yaalaa hoostana wixii faahfaahinta place holderkiis habkaasa marka waxaa loo yaqaanaa waxaa hadda samayn doono waaye formka marka waxaa loo yaqaanaa bootstrap loo yaqaana waxaa jira float form float wax loo yaqaano intaas ku qoraynaa hal cabal ay qoraynaa noo soo baxaya bootstrap hadda ku darsana waaya form float waa kana marka form floatkan hadda hal mar click siino waxaa naloo sameynaya input dhamaystiran naloo sameynaya form float waxaa noo sameynaya waxay tahay waa bootstrap extensionki snapid korka ku darsano waa akaas waxaa naloo dhexgeliyey waa kana marka intaan is wato waa okay hal mar waa dooranaya hal mar se iskuulka aado waxaanahay right kliga leeyahay format aa dooranaya si xogaa lai yareeyo okay intaan hadda kusoo darsanay waa intaas hadda sorti code kaa qoran intaasana loo abuuray intaas marka maxay qabanaya marka safe dhaho aan fiiriyo formkii refresha leeyahay wax kusoo kordhay arda inputkaa soo galay name hal cabo input diyaarsan aa laii diyaariyey arda axmed waa kan input diyaarsan ayaa laii qoray justii kuwa kalena haasa u sameynaa marka kan lay koobiyeysanayna marka kuwa kale kan ayaa koobiyeysanayna marka xogaana ka bedelaynaa meeshaas hadda form id magacuu ku siinaya input wuxuu ku saabsanya gelinaa name id waxaa leenahay name waxaa leenahay intaas okay place holderka waxaa leenahay name okay inta kale isla naqaanaa kadib waxaa leenahay copy aa leenahay waa dooranaya inta ku jiro o dhan ayaa dooranaya control shift aa leenahay arrowga falaarta mida hoose aa siinaya dhag hal cabaa laga soo tuuray kadib midka ku xigay muxuu noqonayaa isagana name waxaa ku xigay email meesha waxaa ka dhigayaa email inta waxaan ku qoraya nameka waxaa bedelanayaa email ayaa leedahay intana waxaa ku darayaa sidoo kale email place holderka sidoo kale bedelaya isagana waxaa leenahay email aa leeyahay okay waxyar anoo dhiman hala dul qaato waa dhamayn rabnaa halkan marka waa kusoo darna asagana haddaa saf kalena aa fiirno refresha leenahay laba xabaa nagu soo daraysa soo kana name iyo email waa nagu soo daray waxaa noo dhiman kuwa kale okay asaa sii koobiyeysanayna waxaa nahay control shift down arrow aa dooranaya kadib asagana sii bedelayaa waxaa leenahay meesha namekan waxaa nahay waa phone halkan adgiisana waxaa waaye phone hadhow adda meesha databaseka loogu xiraayo waaya variable database meesha lagu xiraayo marka inay sax yihiin aa la rabaa marka ina ad waxyaasna siist halkan marka waxaa leenahay waa phone meesha tilmaamaysa labelka okay kanna waa kusoo darsamay kanna wuu kusoo darsamay waa kana marka phone email name cool waa diyaarsiya marka okay maxaa kaloo bedelaynaa waxaa noo dhiba marka wax loo yaqaano male iyo female kaas waxa waaye kuwan waa laga dhex baxaya marka kuwan marka laga dhex baxaayo inta markaa hoosa imaanaynaa waxaa leenahay ps5 waxaa leenahay float
form flow da leenahay okay ama iska tiraabo keena iska soo koobiyeysanayna saas kasii fudud okay kuwaana doorayna mid kamid ah haddana saa selection usoo galo control shift waxaa leenahay marka input ma u baahanin inputka bedelkiisa waxaa iska saarayna xog lama gelinayo xogtan selection aan ku bedelayna selection waxaa la bedelayna selectionka maxaa markaas leeyahay waa wuxuu leeyahay wax loo yaqaano select tool waxa la jiro selecting tag aan ilaha selecting tagas name kan hadda ma u baahanin nameka waa iska sii qorayna tusaale ahaan oo kale laakiin hadda nameka ma u baahan anaga nameka hadda uma baahanin idgasna marka la gashanayna laakiin hadda waxaan rabnaa keliya glass oo ama waxaa iska gashanayna waxaa nahay gender aa ka rabnaa sidoo kale waxaa leenahay namekana iska soo ceshanayna waxaa nahay gender aa iska leenahay markaas okay asana gender okay marka inta soo gelino glass ku darsanayna glass oo ka dhigayo oo selected ka dhigayo ayaa ku darsanayna waxaa leenahay form select ka dhigana inta marka qaybta ugu soo gudubno oo gudihiis marka waxaan rabnaa inaan dhex gelino optionadii waxaa rabtaa dhex geli kartaa aniga waxaa laba option bisa aan rabnaa in la doorto labada option oo la dooranayo labada option oo la dooranayo optionkan marka values waxaa mail in la doorto waa mail in la doorto intan waxaan kusii qoraynaa qiimahan mail aa la qaadan doonaa hadhow markii magac ahaana wuxuu arkaya qofka mail markuu dooranayo kadib waxaa leenahay control shift down arrow intan waxaan ka dhiganaa markaas female ka dhiganaa female halkana sidoo kale female aa leenahay okay sidoo kale okay intasaa ka rabnaa bis male iyo female waa noo diyaarsan yihiin okay xagga selectiga meeshaan hoose waxaan ka dhiganaa gender waa bedelanaa waxaan nahay gender way noo soo gabagaboobi rabtaa intii ugu dambeya waa sameynay waa refresh a new user waa kana marka xogteeni waa noo diyaarsan tahay waa kana magacii axmed muuse waa gmail phone number halkan selecting male iyo female marka hal mar trigger marka waxyar ka dhiman haddaa fiirno tusaalahaan hadda meeshaan mail aa kusii qoran maarata mail ayaa kusii qoran keena kalena fiiri markaas waxaa kusii qoran choice gender marka mail qalad waa inay kusii qornaato sababta hadhow xog female aa la geli karaa inay mail kusii qornaa mar laakiin waxaa rabaa meesha inaan qofka usii sheegno choice gender bis wuu fahmaya qofka wuu dhufanaya asaas dooranaya marka habkaasaa u sameynaynaa waan kusoo laabaynaa saa u sameyno hadda mail bisod ayaa dooran halkaa marka waxaa kusoo darsanaya marka option kalaa kusoo darsanaya meeshan kore ayaa imaanayna option kalaa kusoo darsanaya option ayaa kusoo darsanayna optionkaas marka waxaa leenahay marka optionkan markuu halkan value kalato meeshas waxaa qarisaa selected mid oo selected ah waxaa leenahay disable akrina qari aa leenahay markaas valuegan qari aa leenahay wax value meesha ma siinayno wax value ah ma siinayno kan halkaan marka waxaa gelinayna markaas choose waxaa nahay gender daarad soomaaliya geli kartaa dooro jinsiyadda oo kala geli kartaa wax imaan okay hadda ku laabana meesheeni aan refresh dhahno aan ku dhufano batankii waa kana marka automatic maxaa ku jiro choose gender kadib male markaas iyo female wuxuu doorta ayaa lasoo geli doonaa waxaa kaloo ugu dambeeya batankan close waa iska saareen laba close meesha ma ku jiri karto intan close aan oo yaalo
intayna close kala noo yaalo marka laba xab ma u baahan karno waxaan rabnaa hal xaba bis kan inuu meesha warqabsado aan rabnaa waxaa kaloo bedelaynaa meeshas oo model title waxaa ka dhigaynaa add new user aa ka dhigaynaa labadaas shaqaa qabanayna marka labadaas shaqo ayaa qabanayna marka waxaa ku laabanayna marka koodkeeni labadaas shaqo ayaa noo taalo kow meesha modelka laga bedela waa kana model title waaye meesha waxaa ka dhigaynaa modelkii waxaa u samaysay add new user hadhow model kale edit bilaanaya edit user oo kale laga dhigaa meeshas model kale titlekiis add new user waa ka dhignay aan ku laabano waa kana add new user sidoo kale aan ka saarno buttonkan kale xagga hoos u yaalaa meeshan footerka ayuu yaalaa haddaa rabtid footerka dhan waa iska xiri kartaa laakiin footerka button aa noogu dhex jiro marka buttonkan kale oo close ka saarina waa dooranaa waa tiraynaa okay marka buttonkan kale waxaan rabnaa inuu isku fidiyo marka meesha maadaama boos loo baneeyey boos baa loo baneeyey waa kana booskana loo baneeyey marka waxaan rabnaa inuu asaga dhan qabsado booska si uu qurux badnaado designkeena marka waxaan dooranaynaa marka wax loo yaqaano size-ka bis ayaa ku darayna width-ka bis meeshan galaaska aa tegaynaa width-ka hadda waxaa waaye uu yar yahay waxaa leenahay 100% intaas keliya ayaa ku darayna marka width-ka waxaa leenahay 100% refresh aa leenahay marka arda waa kana cool buttonki aa wara qabsaday marka caawa waxaa barnay waxyaabo badan oo design-ka la xiriira ayaan barnay anagoo adeegsanayna bootstrap-ka hal mid aan dhihi marka hadda formkeena kor ayuu yaalaa haddaan fiirno modelkeena kor ayuu yaalaa keena kale aan fiirno oo sambalka ah kana dhexduu yaalaa centerka ayuu yaalaa shaashada centerka saa uga dhigaynaa marka keenan hadda wadno centerka saa uga dhigaynaa maadaama kor uu ka bilaabanayo dhexda saa uga dhignaa waa ay fududahay waxaan dooraynaa waxa loo yaqaano meel model la dhaho modelka meesha ku koreeyo okay model dialog meeshas aa tegaynaa sababto waxaa dhan modelka ku dhex jiraan waxaan dhan halkaas ku dhex jiraan maaragtay meesha ku dhex jiraan meeshaas waa kanna wuxuu kusii dhex jiraa waxaa dhan waxay kusii jiraan modelkaas galaaskaas ay ku dhex jiraan marka midkaan ay ku dhex jiraan waxaa leenahay waxaa ku darayna waxa loo yaqaano model waxaa ku daraynaa dialog waxaa kasii dhigaynaa center aa leena marka center red dhexda gee intaas basaa ku daraynaa intaas ayaa ku daraynaa meeshas modelka ku qoran yahay intaasaa ku daraynaa galaaskaas dhexdana loo gee doonaa aan xirno refresh aa dhahno waa kaas dhexdaa la geeyey intaas ayaa caawa noogu dhan qaybteeni user interfacekii aan ku dhisaynay projectigeeni oo falaskii qaybteeni hore ee user interfaceka nagastii marka waxaan bedeli doonaa pageskan inaan ku xirxirno database magacyo aan u samaysano databaseki aan samaysano kadib aan samaysano waxa loo yaqaano APIskii isku xiraayay xogta qaadaya marka buttonkan la taabto databaseka geenayay markuu geeyo halkan lagu soo qoraayo automatic edit la taabanayo wax laga bedelayo delete la saarayo databaseka laga saarayo howlahaas oo ah qaybtii back-endgii oo falaska ayaa sameynayna marka intaa marka videoguna waa idiin soo duubayaa videoga hadda uu duuban yahay waa idiin soo habeenaya telegramkana soo dhigi doonaa si aad marka ula socotiin waxyaabaha kale marka intaasa kusoo gabagabeynaa